وزيرك وزارد مدح تويد السومالي لان محمود حاشي عبدي سوغو كوكيلاه مدح وينها قرنك السومالي لان احمد محمد محمود ادن سيلانيو وحوا بين نمدي حالي هاي مناسبة عر الشرفة وقسم يهو تيل جرين براسي عاصمة هرقي سوق البتشوكتا يمزولين تكواب ترسطا حزبي وكل ميه كانك اللي يمي دلالك عالم مناسبة دنبالاران وحاكا سوق يبقالي وقل بتشوكا كالدوان ايدل كويمي لحدنا وحي داي ان حزبي وكل ميه وها نيدوه وقانك دلالك مر لباد حبنا كترسون قولها وزيرة دا ما يركا عاصمة هرقيسا وقانك حزبي وكل ميه يمرتشرف af aad u tir badan ugu horeen waxa munaasabad aan iba furay qaar ka mid ah gudoomiyasha laamaha dibadda ee xisbiga iyo masuuliyiinta iyagoo naftiimiyay muhiimadda dalka ay yimaadeen iyo sida ay ugu go'an tahay inay taageero mug leh u muujiyaan xisbiga kulmiye runtii mudanayaal waxaan halkan u dhigay dalalkayaga uga nibin caruurahayaga uga soo safaray shaqooyinkayaga uga nibin ma aha dalxiis ee waxaan u nibin shaqada xisbiga waxaan u nibin inaan mar labaad qayb ka noqono guusha uu doonayo xisbigeena kulmiye inuu mar labaad ugaanka ku soo dheereysto waynu guulaysanaynaa baynu dhahnaaye somaliland oo fadhiya waddanka imaaraadka ambassador baasha cawil maayirka caasimadda hargeysa ayaa iyaguna geestooda muujiyey doorka iyo kaalinta mugale ee qurbajoog uu kaga jiraan annagu haddaan shaqsiyan markaad eegto matal safiirada u magacaabanayn eegno roolkeygii waxaa nooga bannaan qaybo badan oo dalku u baahan yahay hadday noqoto xagga horumarka mashaariicda horumarka ee maalgashiga ah ayay safiiradu ku dadaalaan runtii way muuqataa xilligii guushu waxaan leeyahay aynu dadaal samayno dadaalkaas mid wax aynu ku gaari karnaa guusha waxaan leeyahay qurbajoogo meel furba uga timaadeen in xisbigu guulaysto markaa yaanay nala qaldin dadkeenna aynu ka dhigno oo aynu training garayno weliba ninka kormeeraha intiina muraaqibinta noqoto ma inteenna kale waxaan isku dayaynaa inaynu kormeerayaal noqono oo aynu dul taagnaano goob kasta waayo waynu koonfargarayn karnaa goob kasta insha allah biidni illah waqti dheer baan soo gelisayn adduun baa idinka soo baxay inta aa sidateenna imaka intaa aa ku dartaan oo nin waliba halku waxaa ka qaban karayo intii la jaheeyeyna waa la jaheynayaa inta kalena go'aanka idinkaale inaa isjahaysaan dulqaad iyo tulaale ayaa ku dugasa mabaadi'da siyaasadda xisbiga kulmiye waa xisbigii sideeta kuoolba inuu nahay kaga tegay kursi doorasho cid kastoo bini aadan oo dunida ku noolay way yaabtaa marka arrintaa loo sheego waxaanu leenahay innagu siyaasaddeennu maantana kuma jirto maanta kuma jirto waxa laya ama cadyo kuxunay ama kuciiliyey inagu waxaan leenahay waxaan leenahay xisbi guushana yaqaan guuldaradana yaqaan waa cabdisalaan axmed cawood cabdi jermani star tv hargeysa